Sihayaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuled Qadar ayaa xariga ka jira qaybta karantiilka Covid-19 ee cisbitaalka Banaadir oo qalabayn casri ah lagu sameeyay. Qaybta karantiilka Covid-19 ee cisbitaalka Banaadir oo ka kooban 4 qaybood ayaa la dhigay 300 oo sariirood oo 50 ka mid yihiin kuwa loogu talagalay bukaanada xaaladooda caafimaad ay daran tahay ee u baahan in si gaar ah looga taxadaro xaaladooda caafimaad. wasaaradda caafimaadka dalka iyo shirkadda Hormuud ayaa iska kaashaday dhismaha iyo qalabaynta lagu sameeyay qaybta karantiilka ee cisbitaal Banaadir oo laga hirgeliyay gudaha cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. waxaan xariga ka jirnay dhismihii Hormuud ay ku deeqday wasaaradda caafimaadka cisbitaalka ee Banaadir. dhismahaas oo dayactir aad iyo aad u baaxad weyn ay ku sameysay oo la dhihi karo dhibaatada laga maray iyo shaqada laga maray waxaa habooneed mararka qaarkood in dhismaha la dumiyo oo gadaal laga bilaabo. ajari xasanaad Allah ka siiyo shirkadda Hormuud waxaa nagala jooga Cali Sheekh iyo madaxdii kale la socoto si gaar ah ayaan idinkaga mahadcelinaynaa. ilaahay ajari xasanaad ha idinka siiyo. waa dadaal weyn ah sameyseen aadna hayseen bulshada aad u hayseen qaybaheeda kala duwan. dhismahan waxaa loogu talagalay oo ay ballan qaadeen cudurka markii uu safmareenka dilaacay bilihii ugu horeeyay in la raadiyo martiini kaliya aan la isku haleyno lacalla haddii loo baahdo la raadiyo goob kaleeto oo dadka lagu daaweeyo. goobta kaloo danta guud ah waa isbitaalkan Banaadir. qaybtan ayaa loo asteeyay dhismihii ay u baahnayd iyaga dhammaystiray. waxaan diyaar u nahay Allah naga haayo cudurka laakiin in wixii khatar u yimaado inta lagu xanaaneeyo. waxaa kale oo jira hay'ado badan iyo dad badan oo mutadawiciin oo gaar ahaan ula shaqeeya isbitaalka oo macaawino kala duwan ha ahaato sariiro waxyaalo badan keena iyagana waa ku xuseynaa mahadcelinteena iyo Ilaahay inuu ajri xasanaad ka siiyo. Sihayaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuled Qadar oo u mahadceliyay dhammaan intii ka qayb qaadatay dhismaha iyo qalabaynta ayaa hoosta ka xariiqay in haddii ay iskaashadaan dawladda iyo ganacsatada Soomaaliyeed la gaari karo guulo waaweyn. haddii sidaa aynu dawladda iyo shacabka isu qabsanno gacmaha ganacsatada iyo shacweynuhu waajibaadka dawliga ee muwaadinimo ee saaran iyo islaamnimo ee saaran ay sidaa u gutaan dawladduna doorkii looga baahnaayo shuruucdii iyo siyaasadii iyo hogaamintii iyo baraarujintii shacweynaheeda ay ka shaqeyso. Soomaaliya mar labaad ay agaheeda si fiican isugu taagaysaa meel fiicanna waan maraynaa. hadda waxaan leenahay in gacmaha isqabsana shacweyno iyo ganacsatadeena iyo shirkadaha madaxa banaanba hay'adaha kale khayriga sidoo kale inay gacan ka geystaan dib u dhiska dalka dhinaca caafimaadka waxbarashada ayaa arrimaha bulshada guud ahaan. dib u dhiska iyo qalabaynta qaybta karantiilka Covid-19 ee cisbitaalka Banaadir ayaa qayb ka ah dadaalada dawladdu ku horumarinayso hanaanka caafimaad ee dalka. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.